tahay indhihii tahay aanna aragoodi baanahay haddaad tahay ogadii aanna asturkeedi baanahay haddaad tahay adimadii tahay aanna awoodoodi baanahay haddaad tahay indhihii tahay aanna aragoodi baanahay haddaad tahay ogadii aanna asturkeedi baanahay haddaad tahay adimadii tahay aanna awoodoodi baanahay markaad arin la ooyeyso ilmada ilmada kaa dhacdaanahay markaad amar la tahayso uurka ku damqadaanahay markaad arin la ooyeyso ilmada ilmada kaa dhacdaanahay markaad amar la tahayso uurka ku damqadaanahay intaad qadarisay adni kugu xurmaysaay nafba intaad qadarisay adni kugu xurmaysaay ahaaday sidaad iitay ahow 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 sidaan ku ahay nafba intaad qadarisay haddaad tahay xigmaday tahay aanna ildugsigaagi baanahay haddaad tahay ijaabaday aanna abshirtaadi baanahay haddaad tahay aayahay tahay aanna iftiinkaagi baanahay haddaad tahay xigmaday tahay aanna ildugsigaagi baanahay haddaad tahay ijaabaday aanna abshirtaadi baanahay haddaad tahay aayahay tahay aanna iftiinkaagi baanahay markaad olol la riimayso nafku asqooda baanahay markaad umad darintana nafta ku arxantaanahay markaad olol la riimayso nafku asqooda baanahay markaad umul darintana nafta ku arxantaanahay nafba intaad qadarisay adni kugu xurmaysaay ahaaday sidaad iitay ahow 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 sidaan ku ahay nafba intaad qadarisay adni kugu xurmaysaay nafba intaad qadarisay adni kugu xurmaysaay ahaaday sidaad iitay ahow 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 sidaan ku ahay.